waana wanaagsan qadar yar kadib aan dib isugu soo laabano. mar kale kulanti wacan oo wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af soomaaliga ee luuqadaha ITV toos halkan aad ugala socotaan. waxaa la sheegay in isfahanka qaran ee wadatashiga dalku uu yahay mid wax weyn ka bedelaya guud ahaanba geed socodka iyo weliba dhismaha dalka. warbixintan waxaa inoo soo koobaya Shukri Axmed. dalkan Itoobiya oo ah dal lasoo daala dhacayay dhibaatooyin siyaasadeed muddo ka badan nus qarni ayaa haatan waxa uu wajahayaa sidii waxaa lagu heli lahaa dhibaatooyinkaasi. iyadoo wadahadalka heer qaran ee loo ballansan yahay la sheegay inuu noqon doono mid xal waara lagu helo, sida uu sheegay Salaalam Kifle oo ah aqoonyahan dhanka sharciga ah. nidaamkii boqortooyada markii la helay waa lagu farxay, isla markiiba boqortooyadii waxay noqotay macangeg, waxaynaga faramaroojisay xuquuqdii dimuqraadiyadeed. dhalinyaro badan ayaa ka gadooday. waxaa la helay nidaamkii dergiga, waana loo mashxaraday. dowladdaasna ma noqonin sidii la rabay, oo waxay noqotay kalitalis. waxaa bedelay EPRDF, waxaan islahayn. haddana waxaa dhacay isbeddel, iyadana waanu ognahay halkay ku dambaysay. sidaa darteed, wadahadal heer qaran ah waxaan dhihi karnaa waa daawo lagu daweynayo dhibaatooyinkii ay keeneen nidaamyadii 80-kii ama 60-kii sano ee lasoo dhaafay. dhanka kale, dalkan Itoobiya oo leh dhaqamo iyo diimo kala duwan ayaa kala duwanaanshahaasi dhaqanka iyo diimaha waxa uu isticmaali karaa inuu ku xaliyo dhibaatooyinka haatan ka taagan gudaha dalkan Itoobiya, ayuu yiri mudane Salaalam Kifle, isagoo dhanka kale sheegay in cafiskii ay dowladda u fidisay maxaabiistii dhowaan la sii daayay ay tahay tallaabo ay dowladda u qaaday dhanka gogosha wadahadalka heer qaran. aqoonyahankan ayaa waxaa kale oo uu sheegay inay qasab tahay in xal waara loo helo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay lagaha la gashay Itoobiya, taasoo uu sheegay in xalka uu ku jiro wadahadalka la qabanqaabinayo ee heer qaran. wadahadalkaasoo laga rajaynayo in laisugu tanaasulo laguna gaaro xal waara. bayaan lagu soo dhisayo guddiga hoggaaminta wadahadalka heer qaran ayay mar hore ansixiyeen golaha wakiilada jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya, iyadoo xubnaha u tartamaya komishineernimada guddiga ay haatan qorshahooda socoto. halkaad nagala socotaan waa laanta af soomaaliga ee luuqadaha ETV. waxaa la sheegay agaasimaha u qaabilsan arrimaha dalka qaar dalkaasi Pakistan ee u qaabilsan hay-adda qaramada midoobay ka shaqeysay u qaabilsan magaalada Sabo oo warantay wakaaladda wararka ee Itoobiya ena ayaa sheegtay Joyce Ofo-Oma ayaa sheegtay in hay-adda qaramada midoobay warbixinta khaldan ee uu ka sheegayo agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay tahay warbixin khaldan oo islamarkaasina aanu sharciga hay-adda qaramada midoobay aanu marnaba ogolaanin arintaasi. arintaasina ay tahay mid sharciga hay-adda qaramada midoobay lid ku ah oo aanay arintaasi ahayn arrin warbixinta xaqda ku salaysan. kooxda argixisada ee TPLF iyadoo ay tahay koox argixisada oo TPLF oo dowladda Itoobiya ay argixisnimo ay ku magacowday inuu u doodo oo warbixino ku saabsan dalkaasi iyo xaaladda shacabka deegaankaasi Tigray inuu ka hadlo warbixinna been abuurana uu ka sheego ay tahay arrin khaldan oo sharciga hay-adda qaramada midoobay ku xadgudbaysa. waxaana ay sheegtay Joyce Ofo-Oma ayaa la sheegay inay kasoo shaqeynaysay hay-adda qaramada midoobay arrimaha ammaanka iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha in ka badan 20 sannadood. Itoobiyana ilaa muddo 4 sannadood ay ka shaqeynaysay ayaa tilmaamtay in uu tallaabada uu ku dhaqmayo agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka Dr. Tedros Adhanom ay tahay mid khaldan oo sharciga hay-adda qaramada midoobay kasoo horjeeda. ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaaliga Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa munaasabad casho sharaf oo qabtay qurba joogta kala duwan ee dalka yimid. Cabdulaahi Rabi ayaa soo koobaya. waxaa la ogsoon yahay kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Abiy Axmed uu muwaadiniinta Itoobiya, kuwa Itoobiya ku dhashay iyo saaxiibada Itoobiya ee wadamada kala duwan ee adduunka ku nool ugu baaqay inay dalkooda soo booqdaan oo ay ka qayb qaataan dhismihiisa iyo caawinta muwaadiniinta gargaarka u baahan, in qurbajoog tiro badan leh ay dalka soo gaadheen welina ay soo gelayaan. haddaba qurbajoogta dalka soo gashay ayaa barnaamij casho oo loogu magacdaray xeedadeenna aynu dalkeenna ku dhisno, iskaashigeenna aynu dadkeena
نکو عاونه لغو قبطی حفیز کر رئیس الوزراها و حنا برنامش که سعی قرب چوک تو حیره کل وداعین رئیس الوزراء آبی احمد تاجر دستی و حنا قندون تا مثل لغو عاونه یه معادلین تدل که اکوی حیل لوبی تجلل دی اکوی حترق جحصت و دل کس و قاطی مسئولین تدولت دن برنامش که سوی که قیب قاتن و سیر که دل حس ک امبassador ناسیسی چالی ایا مهند قصو چیت سعی قرب چوک تو عاونه ایسا معادلین تدل کود تانیه این تدل کس و قلن اوگلین و دا تاجر دستی نیال مرکز میله که لطوان سو بوقانی سن و حد سو ارکتن گوبه وحی لوین کسو گرین و هنات عوسن موادنین تین گرگار که این کباه نه و هن آدوقو فرحسن های آنیگو مرکله این کراو کلمای برنامش کنی قرحان رئیس لوسر آبی احمد و حوم مناسبت هستگون کسو چه دیه این ای قرب چوک تو ای تاریخ دی اتیوبیا عرور تو دوستی گود بیان ای صعدالله در مستقبل کل قبان دونای که قیب قاتان یعنی علامه ልጆቻችሁን እንዳናጣ ሀገር እንዳላችሁ ታሪክ እንዳላችሁ ያደገች ያለች ውብ ሀገር አንነጉ መዶነይኖ እናን አሩርቲነ ወይኖ ዋኔ ኡጋዳን እናይ ደል የደድበለይሂን እናይ በርታን እናይ ለይሂን ወደን ቁርሆን ዋኔ ይማዳን ቦቀሾይንካ ሰነዱልባ ለሰማይን ዶኖ ሙስተቅበልካ እንከሰይ ንጉ አትካነስናን ደማንቲን ኢትን ረብኖ ላኪን ቁርሻዮ ጉሁያይ እናን አሩርቲነ ደማን ደልከ ጉዲሰ ቁረብኖ سيدو كالي رئيس الوزراء جمهورية المقراطية الفدرالية إثيوبيا دكتور أبي أحمد أيا إسلام مناسبة داسي عشا شرف تلو قبطي قرب جوكتا كالدوان دوني الدافية دكا كالي يميد أيا وحاو الشيقي وحاد الكيكو سوچي دي إن حالدها كالدوان إي وقت عادر كان دولد دوغوان كاي قادية تهي ميد دلكا لوغو دانين يو وحانو رئيس الوزراء دكتور أبي أحمد الشيقي هاد الكيكو سوچي دي إن دولد دوغوان ندا يكو قادتاي إن حبنها تعود دو دل جوچي كيساسكا سيايهين ميد اوچي دادا لوغو اللي يهي أي تهي إن دلكا وحلقة بدلو وانو أو إسلام مركاسينا وضا هاد القران سيدي دلكا لوغو هل قرين لها أو آن يهين إن حوس لو ديغو اسلام مرکزینه آن لغو اتکانین و اتکینتا آن لغو سیودین تاسینه آنی حلو هاین بلسه وحا گوان کاسی لوگاری وحا مید مدبل اح انکه سو دودی نی گوان کاسی مدبل احیدو لغو سو دودی ای ایا کدیب گوان کاسی لغو دقاقی کدیبنا مرکی ودد هادل کاسی یو دود داسی بلادن ایل استمین ای ایا هید مید و عرقیمه کل دوان کدیبنا لسو بندگی آن عدنا لغو دنین نین حیبل نه لسید دایو اما حیبل حسیح نادو می هاین شکدو مرکا عده تلاحظه این مکا ارنتانی یوگان کنی کدیس ایون نگون نقضی ماها فکر آنو مرنبه آنو اقوالی انو ایویدی رئیس الوزراء دکتر ابی احمد وحا سودوکله اوگو باقی این ای قربت چوکتو ای اسلام مرکاسینا ای دور کودا یوکالین تو دکا قاتان او دل کودانا ای کقیب قاتان سودوکله گو دوهان با گوان که رئیس الوزراء وحو کشیگی حبنا حسی حبسی گودا دیب لو دیگی ایل دیری لگ چوچی و یه های مدت لغو دانی یا لغو دانی ندال که نبود کلیدی سه و حناوش شگای این شعبی نه دال که ایتوبیا عد کودا لغو آمانیستی شن تصن داده ادم به اینا حلقه و هاینو ماها دال بربرسن و بربری اینا نکسوری چنو ای و اینا نو دال که ایلالی نو چریتان که دال کنه آنو ایلالی نو وحال الشيء دلالك قارد أفريكا إن لوب بهن هي إن إدنا عد قالها إسكوح النادان إسلام ركاس سنة مدني مدودة أي سيح وشيان وربحين تروح النص كوبية شكري أحمد إثيوبيا وحاي كالم ونكسن كل هيد بلوجي دق دقاقي بان أفريكانيزم كا وأنا دلك كلي قارد أن أفريكا أنا نصمر إن جوميسي عدان كا وحانا او دور كوغو مهم سنكا قاتي اس اسكي ارور كو حرنما دا افريكا اتوبيا ان افريكا لاميديو اي كحرو دا قوميستيه عدان كاها وحا اي كلها اي دوره ابابل تاببر ايا تلابحين سيدا او شيغي غابريل نغاتو او لطاليكا بانجيغا دونكا اهنا علمي بارا رمها افريكا وحانا او يري اتوبيا وحا اي دادال بدان كو بحيساي الالين تشرف كايا دامير كداد كرير افريكا اتوبيا دغدغاقي اي سميسي اي بان افريكانيسم كا وحا او تسالي ونكسانو نقضي ماذا كالي افريكا سيدا او شيغي غابريل نغاتو دغدغاقي بان افريكانيزم كاي قرنقي لباتنادو جيددي سوحايا هايد حرن مدون اي مدنما سياسادي سيدي اي قارد افريكا اوهيلي لهايد انكستو تاسي افريكا اي كوغولي ستاي هادان وحا اي وليكا حروبين كتير سنانتا ودا مادا رير قلبيت كاي دانكا دقالها سيدا او شيغي يوم مدان غابريل نغاتو دانكا كالي وحا او شيغي قرنقي لباتنيكو با دغدغاقا بان افريكانيزم كاي نوكو جهن يهي حرن مدان دقالها مدان غابريل نغاتو waxa uu bogaadiyay dadaalada ay Afrika ugu jirto in ay noqoto mid dhaqaale ahaan isku filan oo ay ka kaaftoonto ku tiirsanaanta dhaqaale ee wadamo kale isagoo Ethiopia ku tilmaamay in ay leedahay dhul iyo jawi ku haboon wax soo saarka dhanka beeraha taas oo ay wadamo badan oo Afrika la wadaagaan
fududayn kartana in Afrika dhaqaale ahaan ay xoroowdo ururka midowga Afrika oo haatan loogu yeero midowga Afrika wadamada aasaasay ayaa ahaa 32 dal oo ay ka mid tahay Ethiopia ururkaas oo ujeedada loo aasaasay ay ahayd sidii loo xurayn lahaa wadamada Afrika ee gumeysta cadaanka uu ku habsaday sida ay qortay wakaaladda wararka Ethiopia ciidamada gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya geesinimaha weyn ayay soo qabteen isla markaana mid ka mid ah geesiyasha naftooda u huray ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ka tirsan INTC oo munaasabadii lagu abaalmarinayay ciidamada gaashaandhigga naftooda u huray lagu abaalmarinayay ayay shaqtay in ay ballanqaadkii aabaheed ay fulin doonto Cabdimaalik Cabdullaahi ayaa soo koobay gaashaale abii gaasho ayaa ka mid ah ciidamada difaaca qaranka wuxuu dhashay 1973 tirsiga taariikhda dalka Itoobiya wuxuu jiray 14 sano gaashaale abii gaasho ayaa ka qayb galay dagaalkii lagu jiray koox xirigixsaday TPLF ee magaalada gaashana wuxuuna sargaalkani ku dhintay isagoo u dagaalamaya xurnimada iyo jirtaanka dalka sargaalkani ayaa muteystay bilada koowaad ee geesinimada dalka waxaana lagu dunsiyay gabar uu dhalay oo ka mid ah ciidamada difaaca qaranka oo lagu magacaabo Xalxidigle Hiwad Abi ayaa ka gudduntay Field Marshal Birhanu Juulaa bilada geesinimada ahayd oo muteystay gaashaale abii gaasho ijaacho miseraabiit abaal shaalaqa abii gaasho gaasho lij mukattal matwaalaqaanaad gabar ka tirsan ciidamada difaaca qaranka darajadeeduna tahay Xalxidigle iyadaa ka gudoomaysa bilada geesinimada ee aabaheed gaashaale abii gaasho ayaa dhalay 3 caruur ah isla markaana curadiisa oo waxbarashada dugsiga sare dhiganeysa uu ku daray ciidamada difaaca qaranka heerkaasina uu ka gaaray wadan jacayl Xalxidigle Hiwad Abi ayaa sheegtay aabaheed intuusan dhimanin ka hor wuxuu igu ammaanistay ma aha reerkeena ee wuxuu igu ammaanistay dalkayga iyo calankayga ayay tiri waxaana hadalladeeda ka mid ahaa sida tan dawalalin ana saud ya wogale hono sidawul tinish inta talal anda dara mesetsh nagar alla mindinna wi soo wacay waan ka qabtay kolleejiida digaalka ayuu joogay qof jiida digaalka ka soo wacay kolleey waxaan baad dareemaysa wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan ku sheego qof ku jira xaalad noocan oo kale ah inuu ka baxayo iyo in kale lama garan karo marka hadii aan dhinto ogow aniga ma dhimanin sababtoo ah adiga ayaa nool calankayga iyo dalkayga ii ilaalinaya sidan ayuu igu yiri ereygan aad ayuu u xanuun badnaa waxaana ammaana kaaga tagay dalkayga iyo calankayga sababtoo ah hadii aad reerkaaga u goodo dib ayaad u dhacaysaa ayuu igu yiri marka hore dalkaaga hormari markuu nabad noqdo dalkaaga ee reerkaagana nabad gelayaan ayuu igu yiri waxaan kaala tardaarmayaa dalkaaga inaad ilaaliso ayuu igu yiri Xalxidigle Hiwad Abi ayaa sidoo kale sheegtay in dalka nafta loo horo ay tahay geesinimo lagu dayan karo isla markaana aan aniga diyaar u ahay in aan dalkayga iyo dadkayga nafta u horo ayay tiri baqaawni maarag yallabii mindinno kaleelochu biyaanse ani wustu allowbet ani basaraayt wustu nallow aniga hadda waxa la iga rabaa inaan dalkayga ka difaaco cadowga maadaama aan aniga ahay ciidan oo aan ku dhex jiro ciidamada kuwa iga yaryar aniga ayaa ugu roon marka waxaan go'aansaday inaan magaca aabahay kor u qaado marka kadib waxaan ogaanayaa aabahay inuusan dhimanin marka waxaan intaas nagu dhammaaday warkeed kala socotay Land of Somaliga Luqadaha TV intaan ku bixin koor qodobada warka aan idin dulmaro Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa u baaqay in ay qorba joogto ay dalkooda ay soo noqoshada iyo ka qayb qaadashada howlaha kala duwan ee maalgelinta ay sii xoojiyaan munaasabad sharaf ah ayaan wahagaag waxa intaas nagu dhamaaday warkeed kala socoteen laanta af Soomaaliga luqadaha TV dhinaca